ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي kulanti wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada xubinteena ee had caawiya kooxda maxaa ka cusub waxyaabaha ugu dambeeyay sports ka oo si gaar ah u eegi doona arrimaha suuqa Yurub bal markii koowaad aan ku bilaawno English Premier League maxaa ka jiro hal yadii dar darag boor ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea ay wuxuu si rasmi u xaqiijiyay maamulka Blues inay wada hal toos kula jiraan macallin Frank Lampard oo lagu waday in si rasmi lagu dhawaaqay tababaraha koowaad ee kooxda Chelsea uu noqon doono laga bilaabo maalinta Khamiista ayna laga bilaabo maalinta Isniinta inuu soo falo qorshihii horena wuxuu ahaa Khamiista aan kasoo gudubnay ama Jimcada in loo magacaabo laakiin arrimo farsamo awood ay dib ugu dhacay darag buu wuxuu yiraahday laa imi ku xanaadin xaqiiqi kara ama aan ogahay in ciyaarahan Lampard oo hore kooxda uu soo ciyaaray uu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda Chelsea wada hadalka meel fiican ayuu maray uu ka dhawaajiyay daragba sidoo kale wuxuu yiraahday wixii soo daaha ayaa wanaag ku jira ula jira taageerayaasha Chelsea inay durqaad sameeyaan wuxuuna ka dhawaajiyay Frank inuu ku soo laaban doono Stamford Bridge shaqo adagna uu ka qaban doono anaga nasiib wacan ayaan leenahay Frank Lampard ayadoo lagu kalsoon yahay darogba inuu Lampard ka garab shaqeyn doono oo ka mid noqon doono staffka talooyinka siin doono waxyaabaha kale ee Premier League ka jira waxaa ka mid ah maantadii hore Liverpool ee ka waxay soo daabacday Liverpool isku dayi doonto soo qaadashada Philippe Coutinho si aad dirteed san ayaa si adkaynaysa arrinkan waxaa la sheegay laatan tadba jirkan wakiilkiisa Liverpool la xiriireen waxayna weydiiyeen suurtagalnimada dib ugu soo laaban kara garoonka Anfield haddii uu diyaar u yahay Janaayo 2018 ee Liverpool ga tagay Philippe Coutinho markaas ay 142 milyan oo pound ka siiyeen kooxda Barcelona wararka waxay intaas ku dareen Barcelona waxay diyaar u tahay inay Coutinho iska faxsaxdo xagaagan hadii ay ku heleyso ugu yaraan 100 milyan oo euro wararkan waxa si aad kaana shabakada La Ten Sport ee Faransiiska soo baxday ayadana waxay leedahay Barcelona iibiyeen Coutinho oo xil hore gadaan waxa kaga xiran qaabkii Neymar Jr ku keenin lahaayeen diyaar ayay u yihiin kooxdiisi hore Liverpool ay ka iibiyaan hadii Redska ee diyaar la tahay dabcan 100 milyan oo lacagta ganiga 100 milyan lacagta euro ah waana qiimo Liverpool ay bixin karto dib ugu soo ceshan karto ciyaarahankeedii hore ee Philippe Coutinho oo haatan u baahan dabcan inuu dib u helanaadi uu kalsooni ka heli karo ama uu koox joogta ugu ciyaari karo waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska jira waxaa ka mid ah Harry Maguire ayaa sii horay wararka ku aadan inuu kooxda Manchester United iman doono kadib markii daafaca British ee kooxda Leicester City uu ciyaaro oo baraha bulshada like saaray ama uu jeclaaday qoraal ay soo dhigeen taageerayaasha Manchester United oo ay leeyihiin ma kamid tahay fan favorite ku United ama kuwa United daacad u ah asigana like ayuu saaray saddexda taageerayaasha United ee Instagram ka wareejinayaan qoraalkii Harry Maguire uu like saaray ama uu jeclaado ay leeyihiin Harry waa ciyaarihan United ah macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku booranayaa noo soo qaad ciyaarihanka marba hadii qoraalada aan baraha bulshada soo dhigeen oo like saaray ama uu ka helayo ficilkan Harry wuxuu sameeyay xilli uu fasax ku jiro ama uu dalxiis ku jiro weena koox ma uusan dooran isla sheekooyinka Premier League waxaa ka mid ah Gabriel Jesus ayaa la xaqiijiyay nambarka 9 ee kooxda Man City inuu qaadan doono ciyaarihankan Brazilianka ayaa ku faraxsan nambarka inuu qaadan doono wuxuu ah mid iska banaan tani markii xilli ciyaareedkii hore uu isaga tagay Nolito waxaana ciyaarihankan go'aan haatan ku gaar nambarka 9 inuu qaado kadib markii Pep Guardiola la tashatay macallin Guardiola wuxuu yiraahday Gabriel Jesus wuxuu noo caawin doonaa si sax ah usoo galay sababta nambarka 9 aan siinin waxay ka dhigan tahay moralkii sare inuu sii qaadan doono ciyaarahan 33 ku caan baxay nambarka 33 xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad 46 kulan oo kooxdiisu ciyaaray 20 gool ayuu dhaliyay tanna meesha waxay ka saaraysaa gabi ahaan wararkii xanta oo sheegay in wiilkan uusan ku qanacsanayn City uu isaga tagay marba hadii uu xaqiijiyo nambarka 9 inuu qaadanayo dhanka kale kooxda Arsenal oo laga diiday dalab 15 milyan pound ka gudbiyeen daafaca dhalinyarada uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Celtic Kieran Trippier ayaa haatan ku kalsoon in ciyaarahan gacanta ku soo dhigi karaan sida Football London qoreysa Gunners waxay diyaar u yihiin qiimaha sare inay u qaadaan oo ilaa 20 milyan pound garsiyaan Celtic in hoos u soo dhacaan oo 5 milyan ka tagaan ugu dambeyntii Gunners waxay ku kalsoon yihiin ninka lagu magacaabo Trippier oo garabka bidix ka ciyaaro inay gacanta ku dhigi doonaan 20 milyan pound laga aqbali doono si lama hadaan fiirina wararka ugu dambeeya kooxa Ingiriiska waxaan daabaan waxa ka mid ah Moussa Dembélé oo wararka ka ciyaaray Olympic Lyon ee xulka Faransiiska ilaa tan jirada ayaa gabi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya Manchester United inuu ku biiri doono wuxuuna wiilkan wararyahan ka sheegay inuu sii joogi doono kooxdiisa Olympic Lyon ilaa haatan aysan jirin koox la soo xariirtay sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay Lyon waqtigu ku qaadanayo sidoo kale uu aaminsan yahay Lyon inay tahay kooxdii saxda ahayd oo horumarka ciyaareed ku sameynayo waxyaabaha sports kugu waa weyn gudaha Ingiriiska jira waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa la xiriirtay Ruud Cadaajaliyo ka buufan golayahan 4-0 jirka ee koox la'aanta ee dhowrta dabaad koor kooxda Paris Saint-Germain iska fasaxday wuxuu haatan wada hadal toos kula jiraa kooxda Leeds United oo rabta inay gacanta ku dhigto Leeds United waxay ciyaartaa heerka labaad ee Ingiriiska waxayna aaminsan hadii ay buufan soo qaataan inuu ka caawin karo sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen English Premier League waana la arki doonaa jawaabta uu ka bixin doono ninka lagu magacaabo Gigi Buffon dalabkii u soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Leeds United aan tagno Spanish
isbaanishka maxaa ka cusub waxyaabaha isbeen ugu hadalhay inta badan waxaa ka mid ah hadii aan fiirino kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay in dabcan ay gabi ahaanba iska daayeen qorshihii ay ku soo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix kadib markii ogaadeen in Atletico Madrid ay kaga guuleysatay saxiixiisa si la mid ah Real Madrid waxa xaqiijisay ciyaartoyda kale ahaan Mesut Özil iyo Gareth Bale iyo Dani Ceballos iyo sidoo kaleeto ciyaartoy kaleeto oo muhiim ah in kooxda laga diri doono xagaagan uu ku jiro xitaa Matheus Cubarsí ama kaga maqan marka ayaa soo daabacaysa kuwaas inay yihiin kuwa confirmation la saari karo ama sidaan oo qalin gududa mariyay ciyaartoydaasna waa la diri doonaa siyaabo kala duwan waa loo diri doonaa isla wararka Real Madrid waxaa ka mid ah Real Madrid waxay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan koox loo yaqaan Real Madrid Women Football ama koox kubadda cagta hablaha Real Madrid ah waxayna bilaabi doonaan ciyaarista kubadda cagta ee dhanka hablaha Real Madrid gabdhahooda 2019-2020 sida caadiga Spain ciyaaraha gabdhaha waxaa ugu qatarsan Barcelona oo xitaa UEFA Champions League finalkii soo gaareen laakiin Real Madrid gabdhahooda markaan la sameyn doonaa 2019-2020 La Liga Spain ayay ka qayb qaadan doonaan sida haatan waxa xaqiijiyay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee dabcan Florentino Perez wuxuu leeyahay Real Madrid waxay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto kooxaha Spain ee dhanka gabdhaha project-kan wuxuu sheegay lacag xoogan in la gelin doono wararka kale ee Spain waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa waxay qiratay ciyaaraha lagu magacaabo Pablo Sarabia oo u ciyaaray kooxda Sevilla inay isku dayeen soo qaadashadiisa laakiin kubad sameeyahan uu sheegay inuu ku biiray Paris Saint-Germain laacibkan Isbaanishka Paris Saint-Germain waxay ku qaadan doontaa in ka badan 100 milyan oo euro waa mid ka mid ah ciyaartoyda qadka dhexe ka ciyaaray 12 bilood ugu dambeeyay bandhig heer sare sameeyay sidoo kale Liga Spain asiga Lionel Messi ayaa ugu caawinaad badnaayeen tanina waxay keentay dabcan ciyaaraha inuu soo jiito kooxda Paris Saint-Germain Barcelona waxay sheegeen dabcan lacagaha ay ku doonay Sevilla inay sanbixin karin oo ay haatan u daayeen Sevilla dabcan Paris Saint-Germain Pablo Sarabia inuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain sidoo kale ta Barcelona gabi ahaanba waxay joojisay qorshihii ahaa in is dhaafsada goolhayaasha Jasper Cillessen iyo Nito waxay diideen dabcan Cillessen inuu ku biiro Valencia waxay ogaadeen dalab xoogan inuu goolhayaan haysta lacag fiican ku heli karaan halkii ay goolhaya Nito ku dhaafsan lahaayeen waxay dhahayaan dib noogu dhigay Valencia maadaama ay suuqa ku ogaadeen in laga iibsan karo weli waxay aaminsan ilaa ay 30 milyan euro inay ku heli karaan kooxaha doonayna waxaa ka mid ah Benfica sidoo kale waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo u aragtay goolhayaan inay ka faa'iideysan karto sidoo kale waxaa laga doonayaa gudaha Premier League naadiga Spurs ayaa doonaysa gudaha Serie A tani koox badan ay ka doonayaan sida Lazio oo kale iyo Fiorentina oo dabcan dhismo xoogan galeeso arrimahaas inuu iskaashado markay arkeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay go'aan ku gaareen goolhayaha Jasper Cillessen inay ciyaartaan wararka kale ugu dambeeya mustaqbalka Neymar markaan fiirina maantadii horeto waxay Mundo Deportivo daawaday in taageerayaasha Barcelona isku raaceen gabi ahaanba in ka badan 700,000 Neymar ayaa kooxda lagu soo celin laakiin sida haatan muuqato arrinkaas maamulka Barcelona uma jeedaan waxa ka go'an leeyahay inay gacanta ku soo dhigaan ciyaaraha Neymar sida Sport ay qoreysan Barcelona Neymar waxay ka darbaday mushaarka inuu dhimo asigana uu aqbalo wuxuu dhahay mushaarkii aan ka qaadan jiray Ground Camp New 4 sano dabcan markii aan joogay 3 sano ka hor ayaan ka qaadan doonaa ama 2 sano ka hor yiraahdo isla mushaarkaas aan rabaa marka tan waxay ka dhigantay marka Neymar inuu diyaar u yahay ku soo laabashada Barcelona mushaarkan xitaa uu dhimi doono sidoo kale wararka Spain ka jira waxaa ka mid ah macallin Julian Lopetegui oo kooxda Sevilla macallin looga dhiganay waxaa la sheegay ciyaaraha lagu magacaabo Nacho Fernandez inuu Real Madrid ka doonayo Sevilla sidoo ku keenin lahay dhawaanna wuxuu ka darbaday Sergio Reguilón isla Real Madrid jooga labadan daafacan wuxuu leeyahay tababaraha lagu magacaabo Lopetegui fadlan igu soo wareejiyay aniga ka faa'iideysanay oo Real Madrid kama faa'iideysan karto kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanada ugu muhiimsanaa ee ka jireen gudaha dabcan Spain bal markaan aan tagno talyaaniga maxaa ka jiro waxyaabaha officialkan ku hormari doonaa tababaraha lagu magacaabo Giuseppe Di Francesco ayaa asigana kooxda kubadda cagta ee Sampdoria si rasmi ah isugu saxay wuxuuna qalin ku dugashay 3 sano ah Di Francesco Roma iska raacday xilli ciyaareed kooxda dhamaadkiisa wuxuu shaqada ka bedelay Marco Giampaoli kaasi oo kooxda AC Milan ku biiray bil todobaadkii aan ka soo gudubnay Di Francesco waxaa loo rajeynayaa nasiib wacan 49 jirkaan wuxuu ku faraxsan inuu kooxda kubadda cagta Sampdoria la joogi doono ilaa June 2022 wuxuuna mushaar ahaan ka qaadan doonaa 1.8 milyan oo euro sida ay warbaahinta talyaaniga ay xaqiijiyeen dhinaca kale hadaan fiirino waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah talyaaniga ugu hadalhay inta badan Matias Delat ee Juventus ku guuleysteen saxiixiisa kaalshii Mercato Sport waxay leeyihiin waxaa la rajeynayaa saacadaha nagu soo fool ama maalinta dabcan ay noqon doonto axadda in si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto saxiixiyareenka inay ku guuleysatay Paris Saint-Germain wali dagaal xoogan ayay ku jiraan laakiin Paris waxa dhabar ka jibi wakiilka lagu magacaabo Raiola oo Juventus si qalqaalay heshiis hoose ula gaaray Delatna ka ansixiyay Juventus inuu ku biiro Delatna wuxuu aqbalay ku biiritaanka Juventus waxaana ku noqotay aan la naxdin leh kooxda Paris Saint-Germain oo u bandhigtay ciyaarahan Delat in sanadkii ay siin doonaan 16 milyan oo euro halka marwada duqda ay sanadkii wiilkan siin doonaan sida la aaminsan yahay 12 milyan oo euro wiil baan shurta Juventus ka bixin doonto taasi oo ka dhiga marka mushaaraadkiisa 15 ilaa 20 milyan oo noqonaya gross wage mushaarka guud laakiin aan shurta markii laga bixiyo 12 nadiif u qaadanaya waana ciyaarahan ka labaad Juve ugu mushaarka badan
سي ار 7 او مشارب بدن كاسي او دبعن 100 مليون يورو كقاطو كوحد انتر ميلان مها كعصب وهي اد ولا كان موجنا مع علين كودي هو رجيجي سيموني ولا شيغا حاله دغدغ انو قال اسبيتال لو لعرري اسغو غوريو سجوغ ايو حنون 38 جير كان تكتيشن كان ادي اد لو يقان انتر ان لو كتخ جلي جيجي سيموني هاتن وحاله شيغن ان بلاس لو قاده اسغو دبعن اسك جوغ غوريو سكو يال مغالده بيزا وحنا لا شيغا حاله دغدغ انو كوجرو حنون او كوسو بودي سدو كلا تمركي ان فرديب وملعسنا جيجي بوف يعني كلو مغا جيجي سيموني وهو اها عياريان هورو اسو عياره او كوب ايطاليا كل غولست نابولي 62 62 اسغو معالنا وحو قاد انتر ميلان سنتكي عانكا 97 98 دي يوفا كاب اسل سنتكاسنا وحو لقى لولان عانا كوخد يوفنتوس اسكودا تاتا يعني فرع ديلا كاي قاد حلو ادق سناي لويس نازاريو دليما معالن كان حل عيارات كاس شقادي ادكيدو انتر ميلان كقبتو حل لو دورتي معالن كي وفينا سير ادا تاليانيغا جيجي سيمون وحا اورجينا سوكا وش دغدغا اورجينينا ان عكلي كو حا فورنتيني ايبارمو حيسكو سان سيحا سوبر ماري بولوتيلي سغال عياريان كان سغال تنجر نكون دانا بيشا اغوستو هي ديار وانو كو بيرو فيولا اما بارما لكن لبدان كو حبو عقبت كو مشاركه ورو سببتو 4 مليون او يورو ايو سنتكي دلبنايا فيولا ايبارما وحي لين سوبر ماري مشاركه دين هدي عربت ان كو قادنو سدو كلو وررك سيراها تلياني غو دنبي وحا كميد ستيفن الشراوي سدو كليتو ايفن بيرسج لبدان عياريان روما ايو كلا عياران انتر ميلان ايا وحي اسك ديدان دلبي كغي ايمادان دنكاس ايجينا غار اهان كوخد لوغو ماغاو شانغاي اس بي جي ايا دلب سو بندكت ايفن بيرسج ستيفن الشراوي وررك وحي انتاس كو دريان دبعان لبدان عياريان ولي ان حيس وقبان ان الليفل كوغو سرا يوروب كسي عياران ولي وبرسي جو انتر ميلان مستقبل انو كلهن انتوني كونت عياران كان كتشناي وحو اسك ديدي دلبك جاينيسكا اسيغو اامنسن كو خا بريمير ليج اسبانيا بوندسليغا ميد كود انو كوبيري كرو هلكا الشراوي انو شاغين روما كو فرحسن يحي كونا قنعسن يحي شقد روما او كهايو اما دوركو او كوخدو كوبدا عقت اس روما او كولاي هدان فيرنا بوندسليغا جرمالكا مخا اوغو دنباي هدي ان هلي لبا سو قوان وخا كاميده مات سوملس ايا شاغين اسك ديدي كوخد مانشستر يونايتد كور انتوسن كولا مالما كور بروسي دورتمان وحو يرا ماتس وحان كو فرحسن يحي غودها جرمالكا عياريغ ان كو دمهستو مانشستر يونايتد ميد كاميده كو خا ادويدي اوغو وين لوغونا ريود انو عياريان كاستو عيارو laakiin wuxuu dhahay anigu humble sahan waxaan ku faraxsanahay waayaga ciyaaradana ku dhameystay gudaha Jarmalka sidaas ayaan u doortay Dortmund dib inuu laabto ciyaarahanka ruuc daaga ee Jarmalka kula guliskoobkii adduunka 2014 inaa kaleeto Renato Sanchez ayaa la sheegay kooxda Bayern Munich inay samarnaba iska fasixi doonaan xagaagan Janis kale ayaa la siin doonaa sida macallinka Niko Kovac uu ka dhawaajiyay sidoo kale ta daafaca lagu magacaabo Kozan Oblak oo kooxda VfB Stuttgart kaga dheer daafaca dhaxane oo Turkiga waxaa la sheegay Milan inay qaadan doonto shaqo laga bilaabo kooda bisha July waxaana ku qaadan doonaa 15 milyan oo euro kuwaasna waxay ahaayeen badi ugu muhiimsan ee Bundesliga Jarmalka laga soo dacwacay waxaan ku soo gabagabeynaa Arjen Robben oo asigana la sheego Bayern Munich free u fasaxday inuu ku biiro wanaadiga PSV Eindhoven kooxdi hore ugu soo ciyaaray daawadaasha qiimaha badan xubinteena ee caawiye kooxda maxaa ka cusubnay intaas aan ku soo eedleenana qodobadii aan soo qaadanay midkii ku soo jeeday fikirka ay ka dhiibo salaamu alaykum wa rahmatullah.